habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhawaada wararka idaacadda kulmiye qodobada caawana waxaa ugu waaweyn. Maamulka gobolka Gedo oo ka warbixiyey diyaarad maanta dib ku qabsaday garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Dagaal salka ku haya doorashada xubnaha golaha deegaanka oo maca degmada Baraawe. Ciidamada TPLF oo ku dhow inay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Boqor Maxamed Jaamac oo sheegay in laba jeer gurigiisa ay soo weerareen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Taliska booliska magaalada Gurceel oo soo saaray digniin ku saabsan sugidda ammaanka magaaladaasi. Iyo magaalada muhiimka ah ee Maarib oo qarka u saaran in ay u gacan gasho xuutiyiinta Yemen. Warbaliyo waran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, been raad ma leh. Kulmiye ka dhageyso. Wayna kaa hadaba. Marka la samaqalo wanaagsan, waa habeen Arbaca ah. Khamiis ayaa soo galaysa 3da bisha November 2020. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena soo saaray caawa, waxaana la diyaaraa Maxamed Cabdixakiin Xirsi. aad u mahadsan tahay Mawlid Xaaji Cabdi. Kusoo dhawaada dhegaystayaal, mar kale qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, maamulka gobolka Gedo ayaa ka warbixiyey diyaarad maanta dab ku qabsaday garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Hanad Maxamed Karaam ayaa ka waramaya. Diyaaraddan oo nuuceedu yahay C-160 oo ah diyaaradaha xamuulka oo saaka ka duushay garoonka diyaaradaha Dancadda ee magaalada Muqdisho oo 3 xamuul islamarkaasna ku wajahneed magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa dabqabsaday kadib markii diyaaraddu ka degtay garoonka diyaaradaha Doolow, halkaasi oo shilay ku gashay. Sawiro laga soo qaaday diyaaradda ayaa muujinaya in dabka ka kaca diyaaradda uu yahay mid weyn oo u muuqda in gebihaanba diyaaraddu burburtay. Dabka diyaaradda ka kacay ayaa markii hore ka bilaawday taayir ka mid ah lugaha diyaaradda, iyadoo markii dambe uu dabku ku faafay qaybaha kale ee diyaaradda, kaasi oo ugu dambeyn sababay in gebihaanba diyaaraddu burburto. Sidoo kale agabkii diyaaraddu siday ayaa gebihaanba bas beelay, maadaama dabka diyaaraddu qabsaday uu ahaa mid xoogan. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa gaaray garoonka diyaaradaha degmada Doolow, isagoona ka warbixiyey shilkan diyaaradeed ee maanta ka dhacay degmada Doolow. Magaalada Doolow, degmada Doolow, eraborkeedii waxaa ku gubatay diyaarad ay leedahay shirkadda la yiraahdo Saf Air la yiraahdo, ayaa ku gubatay diyaaraddaas oo diyaarad xamuul ahayd, waday qalab wada xamuul ah, yaa iyada gudaheeda dab ka dhashay. Waa maartaa iyo accidentkaas ku yimid, waxaana dabka asaga bilaabay wareegii uu taayirka wareejinayay bayloodka oo maartaa dabka uu ka kacay, iyo waxa isqabsaday boodigii dabkii maashaq diyaaradda, sidaasuna diyaaraddii ay ku gubatay. Waxaan rabaa marka inaan idin xaqiijiyo, waan rabaa inaan hadiin cadeeyo aniga iyo mas-uuliyiinta kale oo fara badan, dhammaan goob joog baan ahayn. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo diyaaraddaas shil iyada ku yimid inuu yahay. Waxaa laga yaabaa dadku warar xun oo maartay ku tarakuteen iyo balaayo in laga abuuro. Annaga waddankanaga garoonkanaga nabadgelyo weeye, wax dhiba kama jiraan, Ilaahay baa mahad leh, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ciidamadanada qalabka sidana waan ku kalsoonahay, sida maartay sukuuritiga u sugaa islamarkiiba diyaaradihii hadda shaqadii garoonka way socotaa, diyaaradihii way degahayaan, wax dhiba jira male. Waxaan rabaa marka inaan idii cadeeyo wax barobaleem inaysan jirin, barobaleemkaasna uu ahaa problem diyaaradda ku yimid. Diyaaradaha xamuulka qaada ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa mararka qaar waxa ay shirar xoogan ku galaan qaar ka mid ah garoomada diyaaradeed ee dalka, iyadoona mararka qaar shirarkani uu ka dhasho khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Aad u mahadsan yahay Hanad Maxamed Karaama oo nagu warbixinayay diyaarad maanta dab ku qabsaday garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Markaanina, dagaal salka ku hayo doorashada xubnaha golaha deegaanka ayaa maanta ka dhacay degmada Baraawe. Cabdi Fitaax Cali Cumar Tawakal ayaa inoo faahfaahinaya qodobkan. Dagaalkan ayaa waxa uu dhixiyey ciidamada ammaanka ee magaalada Baraawe iyo kooxo hubeysan oo ka caraysan doorashada golaha deegaanka magaalada Baraawe oo maanta lagu qabtay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baraawe, gaar ahaan hotelkii uu ka socday doorashada. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxa uu ka dhacay dhabarka dambe hoyga guddoomiyaha degmada Baraawe, Cumar Sheekh Cabdi Safaana.
dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii kooxahan ay ka soo horjeesteen golaha deegaanka oo markale lagu qabtay doorashadooda magaalada Brawe. Wararka qaar aynu helnay ayaa sheegaya in kooxahan sidoo kale ay ka careysan yihiin nin ka tirsanaa oo bil ka hor lagu dilay magaalada Brawe kadib dagaal sidaan oo kale fool ka fool ah labada dhinac dhex maray. Maamulka magaalada Brawe oo la xiriirnay ayaa noo suuragalin inaan qadka telefoonka ku halilno, balse mid ka mid ah dhinacyadii dagaalamay ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyay dagaalkii maanta ka dhacay halkaas. Xaaladu waxay ku jirtaa cidhiidhiye, waxaana uu sabab ah sawal iyadoo nin ku dhintay oo nidaam fool xun oo inkaaruu dhacday ay uga tageen koonfur galbeed, ayay wakti soo direen shalayna loo yeeray, hal baan wadnaay dhaheen shalaya layd maanta halkii lainkala hadlaa. Waana la sirayay weerarna la ku qaada annagoo warmow. Barawe waxaa ku sugan niman koonfur galbeed oo wasiire ayaa ku sugnay, iyo niman awalba nijaas ka wada meesha oo joogay iyadoo wada hadal halkii ninkii naga dhintay iyo hol beenbeena loo ku fadhiisinayo ayaa weerar nala ku qaaday qolo meel joogto annagana lagu qaaday. Xabadaha dhacdhacaya marka barbaray hadda ay udhici doontana ma garanayo. Waxaa la yidhi guddi waxaa laga dhisaa, guddi golaha deegaanka laga dhisaa dheheen guddi ayaan hore waa la qaybsanayaa la yidhi, haddana waxaa la yidhi qayb looma ogola, looma ogola maxaa tiri sideedaba waxna kuma lahana la yidhi sideedaba kuma laha dhici may dadii lalahay nin baa ku dhintay oo iyagii wax sameynaya gacantooda ku dhintay. Abil ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale halkaas ay labadan dhinac ku dagaalameen, halkaas uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac, balse xaaladda ay caawa tahay mid degan. Cabdifataax Cali Cumar, Tawakal, KNN, Shabeelle Hoose. Ciidamada TPLF ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhow yihiin in ay qabsadaan caasimada dalka Itoobiya ee ah Addis Ababa. Wareys waxaa markaasi arrimahaasi ka wareystay warsoo saareena caawa Farxaan Maxamed Xuseen, wariyaheena Itoobiya Cabdixakiin Kamaadiid. firisid ciidamada TPLF iyo kooxaha kale ee mucaaradka caasimada intay u jiraan marka caasimada weyn hadda waxa uu ku abuuray xaalad degdeg
noosoo tuldiyo xaalashooyaa inay tahay maadaama habka tiblf sidoo kalena ay tahay mid muuqata ayagoo markaasi magaalvalin waaweyn oo etoobiya ka mid ah maadaama ay gacanta ku hayaan inay halkaas kasoo abaabuli karaan arrimo fara badan oo islamarkaana sidoo kale ay laga yaabay inay awooddooda sida haddaba ay usoo jebiyeen meelo badan oo ka mid ah goobaha dagaalada ka socdeen inay si lama filaana u qabsan karaan marka hadda goobaha ay ka agdow yihiin sida uu sheegay wariyka tansiyanan waxa uu sheegaya in qeybo ka mid ah maleeshiyaadka meel boqol kilomit wax ka yar ay u jiraan caasimada ka mid ah marka ilaa iyo haatani dowladda w waxay sheegaysaa inay doonayaan inay burburiyaan kooxda dowladda qaxootiga sidoo kale wardaydana dhacay oo sheegayaa in dagaalka soomaalida maaratay maanta ay ku dhawaaqeen saacado wax yar ka horda khalkoor guddi dhaqan geliya xaalada dega shabankaasi ayaa la yidhi laloga fajignaado kooxda doonaysa inay burburiso madaxbanaanida waddanka etoobiya guddigan ayaa waxa guddoomiye u ah madaxweynaha dowladeenka soomaalida sidoo kale waxa madaxweyne ku-xigeenka ayaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeen halka sidoo kale hogaanka reer galbeedka soomaalida kaasi waxa uu ahaa wariyaheena etoobiya noogu soo warama cabdixakiin kamaadiid oo aan ka wareysanay ciidamada t b l f oo la sheegay inay ku dhow yihiin inay qabsadaan caasimadda dalka etoobiya ee addis ababa markaana boqor maxamed jaamac ayaa sheegay in laba jeer gurigiisa ay ku soo weerareen ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya farxaan maxamed xuseen ayaa inoo haya boqor maxamed jaamac oo ka mid ah salaadiinta somalilan ee ku sugan magaalada muqdisho ayaa sheegay in boob lagu hayo kuraasta xubnaha gobollada waqooyi ee baarlamaanka soomaaliya wuxuuna boobkaasi ku eedeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya iyo xubno siyaasiyiina boqorka ayaa sheegay in siyaasiyiin uu ka mid yahay maxamed cabdi xayir maareeya ay beddeleen qaar ka mid a duubabka dhaqanka ee saxda ahaa qaarkood loo hanjabay halka uu sheegay in isagana maxkamad laga dacweeyey hadda waxay cidda boobaysa waa caddahay waa dadkan horebaa maaragta adii weydiisay ee horebaa carafaad ugu dhufatay anigu cabdixaasi hadda kamana hadlayo hoonena shaksiyan ugama hadal waa nin odaya oo waayeela marka runtii haddana maka hadlayo dadka wax boobayana maaha inkastoo qoraaloo laga soo qorayo oo maaragta qoraaladaasna looma baahnaa inuu ka fiirsado cidda wax boobaysa waa cid walaba way garanaysaa waa cidda sarayso intay degtay tanadi alfasiyoore dadka indhaa xilan keentay ee isku caano shubtay ee weliba kursi aanay aanu isa meeshiisu lahayne meel kale leedahay qaadatay cidda wax boobaysa waa ciddaas oo cid walaba maanta way aragtaa isaga oo sii hadlayay boqor maxamed jaamac ayaa waxa uu sheegay in habeenno ka hor ciidan ka tirsan booliiska soomaaliya ay ku soo weereen gurigiisa oo ku yaala degmada xamarweyne wuxuuna sheegay in taliyaha booliiska soomaaliya iyo saraakiil kale ay u sheegeen in amar ka sarreeya uu soo baxay oo isaga lagu xidhayo in kastoo aan la xirin haddana waxa uu sheegay in baaris ay ku waddo c i d-da oo waqti aan u malaynayo inay ahayd bishan hadda dhammaatay octoobar sagaal iyo labaatankeedii ayaa aniga oo guri ku yaala halkan xabarweyne iyo askargana degadaba ku dhow sagaalkii habeennimo ama saddexdii habeennimo hal mar ciidan holkii aan fadhiyey igu soo galay ninkana ila joogay fiisita aad u hubaysan waxaan la sumudama jirin adaanu ku doonayna baa la yidhi intii aanu wada hadlaynay ayaa ninkii ila fadhiyay oo isaguna aan kulaynay sarkaaxda oo meelaha xagga madaxtooyadana ku xidan ayaa wuxuu garaacay taliyihii taliyaha ciidanka bariiska xashaar taliyaha ayuu wuxuu ku yidhi waa niman ciidanaa noo soo galay nin boqora baa la joogaa oo isaa oor maxamed jaamac la yidhaahdo waxaa sababtana garan mayno oo aa nooc dee kulley dc afduuba marka ed buu yidhi waa ila hadlay markii ila hadlay bay aqoonsaday edba ninka ciidanka warta waa u dhiibnay wuxuu ku yidhi waa ninkan waa nin boqoroo la yaqaan oo la garanayaa orado ciidanka kaxayso waa iskaga tag annaga meeshiisa baan iska sii fadhiisanay annagaan weli sabab joogaan arrintana ku dhacday haddana labaatan daqiiqo kadib baa ciidankii khaasim loogu soo noqdeen waxayna dhaheen taliya laftii iskii baa nala soo hadlay oo lagu yidhi
أنا جيب هذا لي خمسة ضي هوسي فوليا مجرت إلى وردك له كم الحبنان بقر محمد تامع وركان وحقيقي إذا عدى كل مية هسي أشيت دبادي كار محمد عبد حير ماريا يا أربعين تكشي جاي إنه دعوين دونه بقر محمد تامع أو كويدي يي أفلق هذا السقعة taliska booliska magaalada Gureel ayaa soo saaray digniin ku aadan suuqida amaanka magaalada socda gaadiidleyda degmada Gureel qolgalkan oo saacad qaatay ayaa markii uu soo dhamaaday waxa ka hadlay taliyaha liga booliska degmada Gureel Ismaan Yara Cali Hudey taliyuhu ayaa sheegay in maanta laga bilaabo aan la ogola doonin in baabuurta beeselka ah ay ka shaqeeyaan magaalada sidoo kale taliyaha booliska Ismaan Hudey ayaa fariin u diray dhalinyaradii dhawaan u dagaalantay kooxda Ahlus Sunna isaga oo sheegay in la soo dhaweey doono ciidanka booliska ee degmada Qurcaal iyo ciidanka nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed ee degmada Qurcaal ee labaduba shaqo aad u muhiim ah ay ka qabteen magaalada waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego ciidamadu maanta inay ka shaqeynayaan magaalada gudaheeda dadka aan la aqoon oo gudaha magaalada soo galay iyo baabuurta een bacda madow saaran tahay iyo inay ka shaqeynayaan hadii aan la idmo een dadka sida sharci darada wadooyinka u dhaganaya baabuurta maadaama ay naga maqan yihiin ciidamada traffic-ka oo ka shaqeyn lahaa een wadadiina ayaan uga baqayn inay xiranto een shacabku waxaan leenahay dhamaantiis u baaqayna wadadan een magaalada dhexdeeda martahay ilaa een badartaas een badarwan ilaa badarto waa inta ugu boobalaha badan tahay gaadiidleyda dhamaantood waxaan leenaa wax kaari ah oo wadada dhexdeeda laamiga dhexdeeda la istaajin karo ay ma jiro kaari uu baakin u leeyahay baakinkiisa istaago waxaan kaliya u ogolnahay kaari socda een beensoolkana ciidamadu way ka howlgalayaan horeyna bulshada uu sheegney een wax beensool oo laga ogol yahay in ay ka shaqeeyaan degmada Qurcaal ama lagu sitaahay ma jiraan wax cid xataa sharci ku bixinayso ama aqoonsi ma jirto inta xaaladda een nacay u dhacayso waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego bulshada dhamaanteena aan la wadaago maamulka dhaweeyto een ciidamada een federaalka Soomaaliya iyo kuwa kale mudug oo kala balaaran oo amniga lagu xaqiijinayay ayay degmadan Qurcaal ka qabteen degmada iyo maaragtay gacantaysu u galiyeen amaankuna hadda waa boqolkiiba boqol een waxa jirtay warbixin aan markaas aan bulshada soo jeedinay xaqiiqdii een dadka markaas la shaqeynayay nimanka halkan joogay ee dowladdiidka ahay ee aan ugu baaqnay cid walba oo la kulahayd arrinkaas la shaqeynta nimankaas laaban ka qaadayna dhamaan dhalinyaradii sidii badneed waxay imaadeen saldhigga booliska nin walbana wuxuu yiri waxaan rabaa inaan shacabkaygana ka mid noqdo tintaydan aan qabsado taliska booliska magaalada Gureel ayaa soo saaray digniin ku aadan sugidda amaanka magaaladaasi Farxaan Maxamed Baraale ayaa ka waramaya taliska ciidamada amaanka degmada Gureel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta howlgal lagu xaqiijinayo amaanka degmada Gureel waxa ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Gureel taliska booliska degmada Gureel ayaana soo saaray amarro culus oo ku socda gaadiidleyda degmada Gureel qolgalkan oo saacad qaatay ayaa markii uu soo dhamaaday waxa ka hadlay taliyaha liga booliska degmada Gureel Ismaan Yara Cali Hudey taliyuhu ayaa sheegay in maanta laga bilaabo aan la ogola doonin in baabuurta beeselka ah ay ka shaqeeyaan magaalada sidoo kale taliyaha booliska Ismaan Hudey ayaa fariin u diray dhalinyaradii dhawaan u dagaalantay kooxda Ahlus Sunna isaga oo sheegay in la soo dhaweey doono ciidanka booliska ee degmada Qurcaal iyo ciidanka nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed ee degmada Qurcaal ee labaduba shaqo aad u muhiim ah ay ka qabteen magaalada waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego ciidamadu maanta inay ka shaqeynayaan magaalada gudaheeda dadka aan la aqoon oo gudaha magaalada soo galay iyo baabuurta een bacda madow saaran tahay iyo inay ka shaqeynayaan hadii aan la idmo een dadka sida sharci darada wadooyinka u dhaganaya baabuurta maadaama ay naga maqan yihiin ciidamada traffic-ka oo ka shaqeyn lahaa een wadadiina ayaan uga baqayn inay xiranto een shacabku waxaan leenahay dhamaantiis u baaqayna wadadan een magaalada dhexdeeda martahay ilaa een badartaas een badarwan ilaa badarto waa inta ugu boobalaha badan tahay gaadiidleyda dhamaantood waxaan leenaa wax kaari ah oo wadada dhexdeeda laamiga dhexdeeda la istaajin karo ay ma jiro kaari uu baakin u leeyahay baakinkiisa istaago waxaan kaliya u ogolnahay kaari socda een beensoolkana ciidamadu way ka howlgalayaan horeyna bulshada uu sheegney een wax beensool oo laga ogol yahay in ay ka shaqeeyaan degmada Qurcaal ama lagu sitaahay ma jiraan wax cid xataa sharci ku bixinayso ama aqoonsi ma jirto inta xaaladda een nacay u dhacayso waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego bulshada dhamaanteena aan la wadaago
maamulka dhaweeyto ciidamada federaalka Soomaaliya ku kala mudug hawl kala balaaran oo amniga lagu xaqiijinayay ayay degmadan Qurcaale ka qabteen degmada ay maaragtay gacantaysu u galiyeen amaankuna hadda waa boqolkiiba boqol waxa jirtay warbixin aan markaas aan bulshada u soo jeedinay xaqiiqdii dadka markaas la shaqeynay nimanka halkan joogay dowladdiidka ahay aan ugu baaqnay cid walba oo la kulahayd arrinkaasi la shaqeynta nimankaas laaban ka qaadayna dhamaan dhalinyaradii sidii badneed waxay imaadeen saldhigga booliska nin walbana wuxuu yiri waxaan rabaa inaan shacabkaygana ka mid noqdo dantaydana aan qabsado degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa dhawaan waxa dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug oo isku dhinac ah iyo kooxda la magac baxday Ahlus Sunna dagaalkaas ayaa sababay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira waxaad inaan warka habeenay idaacadda kulmiye markaanina dibadda maleeshiyada xuutiyiinta Yemen ayaa qarka u saaran in ay qabsadaan magaalada muhiimka ah ee Marib iyadoo ciidamada taageersan dowladda ay diyaarinayaan difaacyadoodii ugu adkaa haddii Marib oo ku taal gobolka qani ku ah gaaska ay u gacan gasho xuutiyiinta waxay dhabar jab weyn ku noqon doontaa xulafada Sacuudiga ee uu hoggaamiyo ee dagaalka kula jira kooxdan ay Iiraan taageerto afhayeen militari ah oo u hadlay xuutiyiinta Yahye ayaa taladii waxa uu sheegay inay qabsadeen degmooyinka Al-Jubah iyo Jabal Murad oo ka tirsan Marib tani waxa ay ka dambeysay markii ay bishii tagtay sidoo kale qabsadeen degmada muhiimka ah Al-Badiya muhaajiriintu waxa ay ku sii siqayaan in ay qabsadaan magaalada Marib ayuu yiri Yahye xuutiyiinta ayaa hadda gacanta ku haya inta badan degmooyinka Marib oo ah gobolka keliya ee gaaska soo saara ee Yemen. Dhulalka ay xuutiyiinta qabsadeen Marib iyo gobolka shidaalka qaniga ku ah ee Shabwa ee koonfurta ayaa imaaneysa iyadoo ciidamada xulafada ay duqeymo xoogan ka fulinayaan magaalada kuwaas oo dagaalyahano badan lagu dilay balse sidoo kale ay shacab ku dhinteen. Warkii habeenaad kala socoteenkeen inuu aniga intaa waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warkeena cidii uu seego waxa ay dib kaga daalacan karaan bogeena internetka.